xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixe Cabdi ayaa xoogeeda oo dhan isugu geysay sidii ay shacabka ugu baraarujin lahayd wax soo saar waxana culayska la wada saaray beero falasho iyo tacabka dhulka oo dooraska miisaaniyadihii sanadihii 2018 iyo 2019 ayaa qorshaha loogu daray dhaqaalaha ugu badnaa wasaaradda beeraha Soomaaliland hase yeeshee sanadkii 2018 waxaa soo wajahday wasaaraddaasi qorshe xumo sabab noqotay in ay beenowdo filashadii hore inkasta oo isla sanadkan laftiisa oo dooraska miisaaniyadii ay dhawaan ansixiyeen golaha wakiilada Soomaaliland ay ku jirto dhaqaale badan haddana waxa aan muuqan saansan wanaagsan iyo filasho la isku halayn karo oo ay wasaaraddu hormuud ugu tahay shacabka Soomaaliland in ay dhulka ku mashquulaan si ay ugala soo baxaan tacaba qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Sanaag oo dhawaan warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay baafinayaan wasiirkii wasaaraddaasi oo ay sheegeen in wax uu la qabtaabaha joogtay aanay dadkaba ka aqoonin inkasta oo Axmed Muumin Said wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland uu dhowr jeer warbaahinta ka sheegay hadalo uu ku xusay in wax badan uu qabtay beeraleyda haddana waa kuwan beeraleyda gobolka Sanaag ah qaarkood oo baafinaya wasiirkoodii wasiirka beeraha maba aragno horta wasiirka beeraha lagu sheego Hargeysa Soomaa dhaafo wadankana warkama hayo wasiiradu nooma yimaadaan Cargaab ay soo gaaraan oo halkaas ay war ka sii qaataan oo beena geeyaan san intii ay dawladda tanu jirtay tani kulli intii ay jirtay wax na dhex maraya oo nale maxaa qabtaan iyo maxaa tihiin iyo maxaa hadii idin hela mid aan lagu ma arago dawladda ka soconaysa hadii wasiir tahay hadii alaab kuray isduwayaalka beeraha tahay hadii alaab kuray dadka wax qabad ka tahay Si kastaba ha ahaatee wasaaradda beeraha Soomaaliland oo ay muuqato in la wada dhowraya sida ay uga midho dhaliso oo dooraska miisaaniyadda aan xadka lahayn ee loo kiishay ayaa laga sugayaa guulaha ay ka keento dhinaca wax soo saarka marka ay roobabka gugu si fiican uga wada curtaan guud ahaanba dalka haddii Alla yiraa dhacdaanunaya Saab TV Hargeysa